ايش وي دين تمدن waxay tahay weerarada isqirxinta ee mar walba ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho maxaa keenay inay soo noqnoqdaan oo wax laga qaban kari waayo maxaa se soo celceliye su'aalahaasi iyo kuwa kale ba waxaanu hor dhignay taliyaha ciidamada qaybta booliska ee gobolka Banaadir sareegu taali xirsi barre wariyahaaga Cabdirsaaq Haaji Atoosh ayaa telefoon ku wareystay oo weydiiyay bal inuu su'aalahaasi ka jawaabo arinta talaab kale ee Muqdisho baabuur iyo ninkii waday ayaa erida hore isku qaraxay waxaana mar dambe soo galay markii qaraxay dhacay nin qaraxa ka wata oo xarada erideeda galay asagoo meel dheer gaarina waa la dilay waa gartay maxaa dhintay maxaase dhaawaca ilaa iyo hadda dhaawaca inta ilaa iyo hadda la ogyahay waa 15 qofood dhimashaduna waa 3 qofood way dhici karaan wax kale inay dhintaan wayna dhici karaan inay badbaadaan علي و تليه عيدان كبوليس كي قبل كبنادر باتهاي مر ماهن او لبا ماهن او سدح ماهن انت جير اي حارون دولد اي لاي دهي سيدان او كلا لغو ويرارو محاقل دان حقيا وح لغا السوقي لا اي هاي محاقل دان مجران سيدا باريس اي لندن اي واشتون انا عيوه ودعان ايا تنقر او ودعي او عابا او سي ديري اه قولتنا لشاور صومالي تاي او مبدع كالدان وطا oo nabad kama jeed ah ayaa anaga noo sii dheeri ah dibkuna halkaas u ka yimid mana aha wax aadna lagu tilmaami karo waa baabuur qarax laga sii buuxshay oo la rabo dadka in lagu gumaano waa aadmiga iyo waa aadmiga iyo aadmi garo waaye hadii kale waa caalim ah laakiin caalamka markuu wax ka dhaco cid baa mas-uuliyaddeeda qaadata Muqdisho maxaa loo leeyahay qof mas-uuliyadda qaata oo yiraahdo allay lehe aniga seexday oo hooshaydii gabay suuliyadda la qaataa waa mid laga shaqeeyo baabuur baabuurta raacada ka mid ah oo magaalada maraya oo nin soomaali ah wato haddii isqarxiyo nima suuliyada suuliyadu cawdaa haddii aag aad inta gasho cadow kugu soo jabiyo ama intaad meel wax ku tuunto aad wixii sib ay kaaga baxtaan taasaa ma suuliyada dhihi karaa aadu malaynay aadana wax kale uga jeedin tan inaanay mas-uuliyad xuseen laakiin marka laga soo tago in mas-uuliyad la qaato oo eed la isa saaro sidoo kale waxaa dhacda in qof is-cazilo oo uu qirto in qofkaasi meeshii uu mas-uulka ka ahaa ay wax ka qaldan yihiin deedna uu yiraahdo anigii haddaan wax wadi waayay waan ka tagay xilkii Muqdishana intaasoo qofba ama dhimatay ama dhaawacantay welina maanan maqlin taliye ama mas-uul sheegay inuu xilka uga tagayo inuu xilki ka soo bixi waayay weli waxa dhex taagan tahay dalalkii adiga aad joogtay iyo wixii ka jiray Muqdisho sidii ay ahayd iyo maanta sidii ay tahay nabadda iyo xasiloonida ka jirta iyo sidii ay ahayd markii la isku haystay bartameeda uma muuqato waxa ku maqan waxa iscasiya ama ka cadaaqishaho nin walaalkiisa oo saxan nin uu bedelay ee nin qoraxda taagan iyo qabaha ama xabad u taagan meel uu iska casilo ma joogto haddii aad ilatay adi inaan meesha dalinta ka tagno balaaya ka talisana waa baab kale way arrin kale haddii aad diidan inaad iscasishaan ama eedii idinka aad qaadataan intaad usu timaadaan mas-uuliyiintii amniga mas-uulka ka ahayd ma raadiseen xal sidan dhaanta ilaa waxaan laguma jiri karo waxaadna moodaa jeneraal Caliyow in qaraxba qarax lagu hilmaamayo isbuucii horuu qarax dhacay bishii horuu dhacay marka xal miyaydan keeni karin intaad isku nimid aan wax qabatay aan dhaawacmay aan dhibamay aan shaqaynayna aan taagana aduuna waxaa rabtaa inaad war un ka ganacsi ilaahu haddaad wax qaban karto oo nimid wax wanaagsan u jeedata ha laakiin Cali anigu weriyaan ahay BBC-da u shaqeeyo taliye boolis mi ihi shaqadana adigay ku hoos timaadaa iyo taliyihii gobolka Banaadir ee booliska ah maya maya tana keen wax qabad keen wadaal keen waxuun uga qayb qaado haddaad nin doonaya wanaagga tahay haddaad waqtisanaad warka garacsatana waa arrin adiga kuu jaara General Cali Gaab warka waa shaqadayda laakiin Soomaalida ku dhegaysanaysa maxaad u sheegaysaa adigaa taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Banaadir ah oo xal ahoo amnigaad wax uga qabanaysaan dadka i dhegaysanaya oo Soomaalida wax u sheegaya masiibadan ninka ka shaqaynaysa ee dalka saacad walba deegaada iyo qaraxa iyo dibka ka haysata aan isugu imaano
سدي عليسا أكتلسو حبر روح ستا قرسو يا حمبارسا حلتانو كجاري حسكلا يا تلانكا حفدا كواريغو اسمان حلقادا واسدا حكات الشيدا واسدا حكات الشيدا حبر روح ستا قرسو يا حمبارسا حلتانو كجاري حسكلا يا تلانكا حفدا كواريغو اسمان حلقادا واسدا حكات الشيدا واسدا Yeah.